السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صباح وناكسن وحل جنت ذقي سعد الله كاري إن ور خاصة عن هلي وعن كهلي كي وضن كيرتريا يا, يا إن حس الشيخ محمود شلق على مركو كسوة مقالد إريتريا وعتصدي إن لو إذا ما ذي إريتريا أنتي كدن بيسي أو وضن اريتريا كنولد إن إلا هذا حسن الشيخ محمود لو مجن إن إذا كي أنتي كنولد إريتريا ilaa hada qof cadeyn kara male sababta kadabesila ada in lagu geyn lay cdint ka dambeysay o meeshii lagu talbaraay xerada ertriya ku jirtay sida aan wada ognahay dad badan oo soomaaliyeed oo xoogaalah ayaa waxay mar walba soo gudbiyaan oo nala soo wadaagaan in ciidankaas kala bar uu dhintay ma ahan qalbiyada waalidka dhalay caruurtaas inaan ku dhaawacayno mana ahan inaan siyaasadaynyna hadalkaas laakiin side runtaa oo xaqiiqda ciidankaas qaarkood inuu dhintay oo waliba tiro badan sidaa geed xasan shekh maxamud wuxuuutagaymeesha owliba wadan halisa naftiisa ugu bimyy oo wadan dictatr naftisugubimy lawada oga o saaxiib la ahayn oo xafladiisi cala masaarka markii madaxweynaha uku guulesta xasan shekh maxamuud aan kasoo qeybljkaiu cidamada soomaaliyeed naftiisa uhuro aduu ku dhinta iyo haduu ku noolaadaba waana soo dhaweynayaa go-aan raginimale oo geesinimale weye afwarka shalay markuu ka codsaday xasan sheikh maxamuud inuu ciidankaas u tago soona wareysto caawana lasoo joogo xili dambe wuxuu ugu jawaabay ilo ka agdhow sida ay noo sheegeen nasoo caaway bris waxaan isku imaanynaa mark beri isku nimaanana anaa ku geynaya ciidankii waana lagu diyaarinayaa إلا يا هدر تنوحك السؤال ناس عدا مولا حس الشيخ محمد ولي وحيوكو سوغن يا لكن وحان أرك ماشي سوق وحاكم وقضى ماشي بين بيان بقبو بيسة هو هادي بيان تاهد أولا لها عيدة مدي سومالي هالكا سيچنا ودن نوليهن بقبو بيسة حس الشيخ محمد نوو عانصد انو بين تا بقبو بيو وهو بال الشيخ الشيق محمد عيدن كاس انو انتا كنولو o lugihiisa ugu tegayo rikaato walbaoo lagu haysto warar hoosoo kala waxay sheegayaan ciidankaas in lagu haysto fooq lacag tiradi ka badatay oo bilynsaleynanak tababarnaysikastaba xasan shiih maxamuud wuu u diyaar garoobay dhaqaalana wuu usoo aruursaday turk iyo imaaraatka labaduba dhaqaalihii lagu furan lahaa ciidankaas inta ka nool wuu usoo diyaariyey wixii wara oo kasoo kordha ciidankaas la kulankooda iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud joogitaankiisa ertriya inaan idiin soo geliyo oo abdadadiga taqanin d waxaan kacodsanayaa inaad sii gudbisin oo aad la wadaagtiyeen umada soomaaliyeed si xaqiiqadrunta loo ogaado muddheer ayaanaloosoo gudbinaya ciidamadaas halkaas kusugan inay qaarkood ka dagaalameen wadanka etoobia gudihiisa sida mra maqaloo kale ayaoo difaacaya abii axmed waxaan ogsoonahay soomaaliya oo marata warar hoose ay noo sheegaan diyaarada darona u ku xareysan xerada turki oo soomaalia ay leedahay milatariga in inta soo duulaan maqala duqeynayeen naloo sheegaa waasax mratawacmgestooy lakn maxa cabdulaahi farmaajo ma ahayn aarsi u tigrii ka aarsanaywuxuu ahaa jacayl u qabo abii axmed halkaasna waxaa ka muuqata maragtay soomaaliya inay gacanta u gal rabtay itoobiyaan ama niman maaragtay oromaa oo aan siyaasadda waxba ka aqoon sidaas <laughs> daraadeed wixii wara oo maaratay soo kordha oo ka soo kordha ciidankaasi iyo joogitaanka xasan shekh maxamuud ayadoo abdeydan idiin soo siinayaa waana mahadsantii